waxaan ku sugnahay in hotelka oo deg yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo halkan aga antay bidax ah ee magaalada roma hotelkan gudis ayaa maanta waxaan kul kulmay qaar ka mid ah jaalada soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soo dhawaynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii hore waxaan wareysi gaar la yeeshay abdulldeeg oo ah la taliyaha safiirka soomaaliya ee magaalada dalka riyad iyo weliba doctor saciid oo ah gudoomiyaha jaalada soomaaliya ee uk sidoo kale waxaan ka wareystay dhallinyaro soomaali ah oo yar axmed oo asagana ka imaaday magaalada switzerland haddaba sarooyinta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galeen boqolaal kumyaal qof oo jaalada soomaaliyeed oo dunida dacdee kala socda london switzer canada italiya meel kastaba dowladihii hore wasiir ku-xigeen hore xildhibaan hadda waxaan ahay ambaasador xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed voluntary ku shaqeeya isla markaasna ah sarkaal sare ee arrimaha dibadda ee la taliyaha safaaradda sacuudiga ee riyaad waxaan ku sugannahay roma hoteelka gran uu igu wareysanayo universal t v roberto saaxiibkay waxaan halkan rabaa aan u imid waxaan ka soo safray dhul dheer usoo marnay diyaarad usoo raacnay soo dhaweynta mudane doctor xasan sheekh maxamuud madaxweynaha federaalka soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda abshir cumar jaamac haruuse iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka batroolka cabdirasaaq iyo master jaamac waxaan kula kulmay hotelka grand hotel ee roma shacab weyne u hiilan u diyaarsan u faraxsan in ay la kulmaan madaxweynahooda soo dhaweeyaan intaa riyaad london halkan u imid soo dhaweynta madaxweynaha maadaama yurub isa saaran tahay laakiin juhdi badan inaan ku bixiyo ka muuqdo maadaama aan ahay nin ruga cadaa ah horay usoo shaqeeyey wax badan dalka ka og soo qabtay haddana diyaar u ah inuu shaqeeyo maadaama halhayskii madaxweynaha ahaa soomaali heshiis dunidana heshiis la ah tareen kale hala wada raaco oo yidhi madaxweynaha oo ma aragtay in wax la qabta sidaas daraaddeed percentagekayga aan ka gaarsiin karo in aan ku biiriyo contributionkayga dowladda federaalka uu doctor madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka yahay iyo ra-iisul wasaare xamza wixii aan ku biirin karo maadaama imaatanka aniga iga horreysay wafdigana aana ku jirin markii aan xog aruuriyey iyo inta aan arkay dowladda talyaaniga waxay u samaysay soo dhaweyn oo v i b ah waxaa waaye saaxiibnimada talyaaniga ayay ku soo qoreen iyo walaaltinimo ay markii dambe u beddeleen friendship somali government iyo italian government in la soo celiyo yuu jaamacadda soo diyaarisay iyo hay-adii soo diyaarisay halkudhigiisu ahaa beyska laakiin wuxuu yahay talyaani maadaama ay fursadihii badnaa iyo xiriirkii naga dhexeeyey walaaltinimo futiari italiano taariikhdii dheereed annaga ayaga ee european unionka nagu tirinayaan dowladahaas kaleeto iska imaanaya wax raadinaya khayraadkeenna iyo waxeenna inay wax noo qabtaan waxaa ka horreysay historiga talyaaniga marka walaalnimadii ay dhumiyeen waxbarashadii dhaqaalihii businesskii iyo emigrationkii iyo raadio muqdisho oo looga hadli jiray afka talyaaniga saacad ay ku lahaayeen wixii dhan waa dhumeen wayna dayaceen hadday isgarteen ay soo noqdeen marka khudbaddii xalay aniga waxaan ku jiray wafdigii ka qayb galay sawiradeyda roberto villa soomaaliya iyo youtubeyada ayaad ka arki kartaa dadkii dhagaysanaya ku jiray madaxweynaha garab taagnaa baan ka mid ahaa waxaan soo garanay dalka talyaaniga iyadoo runtii aan soo dhaweynayno madaxweynaha ummadda soomaaliyeed madaxweynaha ummadda soomaaliyeed doctor xasan sheekh maxamuud soo dhaweyntiisana runtii aad iyo aad jaaliyad fara badanna way nala socotaa oo uk ka timid iyo qaar badan oo
كي من يوروب قيبه هذا كله وحن كفر حسن هاي آدي آد أن أوفر حسن هاي إن سودوينتا قيمها بدن لوسمي دولة تلياني أي أسميين مذهبينها الصومالي هل كوحا كتسين وحا كقراني ساحرير كوناكسن كده حيا دولة الصومالية هي دولة تليانية وحا كوحا كاد كقراني في السودوين تا مذاحوينها إينا يتاهي سيد اللو جعلي حسن شيخ محمود مذاحوين هنا ومدى الصوماليات أي أجعاشا هاي وحا كقراني في السودوين تي نوو اللي بسفر بو أصو قالي هل كان بو يمد حفلة دي وينيدنا وحينو سمينا إن ما لنتا أحد أو بريتا أنا حفلة آدو قيمة بضان أيين وصمينا إنا والسودوينت مدحوينا هذا ومدى سوماليد ميل إي جوغان بواحينو رمتي أن كأطسانا إنا إن مدحوينا ها قحان إيا قرب الوصيو لسنتا تلك سومالي وحان إميد شلي وحانو إميد إنا لكل مو مدحوينا دولة فدرال كسوماليا مدحوين حضر الشيخ محمود وفدي قيسة قيبتو هوري وفدي مدحوينا هوايس أرقني أصلًا إن شاء الله تعالى وحنا رجينا إن لكل مؤنس أرجنه وحنا سي وحنا أسيدني فرجين أن أقوضنا ذلك الصومالية يكون على جود عن قارة أوروبا سيدي ذلك الصومالي وهي لها دولة صلقة أو وارتة ومحاوها أرجع حسدنا لوجا سفيو ومدى الصومالية يكون هلان دولة مرض كلا إيسان كبر برن هذه إلهي راد ومركا إن أنا جو أقوي هنك Soomaaliyeed ee ku nool qaarada reer Yurub inaan madaxweynaha aan soo jeedino wixii tala ah oo nooga baahan yahay aan soo dhaweyno arintaas aan u nimid qayb ka mid ah waa noo suurtoobay qaybaha kalena waa dhimanta hadii Ilaahay raadiyo Maxamed Roberto TV ga Caalam Universal ee magaalada Roma